magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiira waxaa ka socda barakac iyo xoogganaa oo ku saabsan fatahaadda uu sameeyey webiga shabeelle ee mara gudaha magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiiraan biyaha ayaa si xooliya ugu fidiya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada baledweyne waxaana ka barakacay dadkii ku dhaqnaa oo u guuray duleedka magaalada baledweyne biyaha hadda dadka barakiciya ayaa ah xareeddii roobka ugu dambeysay ee ka daaday magaalada baledweyne kadib markii webiga uu buux dhaafiyey waxaana uu kusoo rogmaday xaafadaha magaalada baledweyne waxaa lagu badbaadin karaa shacabka waa in meel magaalada ka neefiyo biyaha la helo saddex iyo afar meelood hadda meeshaan haddayna jir lahayn iyo meel kaleeto halka aan ka jikaro kaleeto qaasba haddayna jir lahayn soco lahayn waxay samayn lahaan maanta magaalada ku duubi lahayn marka hadda nafiska yaroo la haystaa waxa waaye meeshaan hadda socoto biyaha waraag oroo laba meelood laga bixiyo nafiska intaas waa oo duurka aada waxay keeni karaa marka biyaha marka leexanaa dadku inay beer ku tacbadaan si sisintoo kale galleydoo kale digirtoo kale waxyaalaasay tacbadaan ay heli karaan ay biyaha nacfi ka helaan marka hadday magaalada ay burburiyaan waxaa laga heli karaa khasaaro fara badan oo hanti iyo burburto dhibaatooyin fara badan oo lagala kulmo waxaasaa laga heli karaa markiina biyahana lagu nacfiyo dad kale laga badbaadiyo ayaa la heli karaa marka waxaan caalam meesha caalamkaan ugu baaqaynaa waxaan hay-adaha samfalka ugu baaqaynaa kuwa lofalka ee kuwa international waxaan dowladda soomaaliya ka codsanaynaa waxaan leen dowladda hirshabeel ama gobolka hirshabeel aan ku codsanaynaa inay sidaan oo kaleeto loo sameeyo biyo xireenno meelay ka baxaan biyuhu ma jiro ilaa iyo hadda kaalo muuqata oo la gaarsiiyey dadka ka barakacay fatahaadda marka laga reebo in ay ballaqaadyo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka hirshabeelle iyo maamulka gobolka hiiraan iyo kadegmada baledweyne sanad kasta marka la gaaro xilroobaadka waxaa fatahaad sameeya webiga shabeelle mana jirto ka hortag loo sameeyo inta aan la gudagelin xilroobaadka bashiir cabdulla cusmaan telefishinka caalamiga ah ee aerial t v baledweyne